مناسبة 18 مي او ku beegan maalintii Soomaaliland xurriyadeeda kala soo laabtay waddankii la isku oran jiray Soomaaliya waxaana qaban qaabada munaasabadaasi laga dareemaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer munaasabadan ayaa laga xusaa sanad kasta gobolada iyo degmooyinka Soomaaliya barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo ayaa kormeeray goobaha ciidamada kala duwan ee booliska iyo military ku gaardeeyaan waxaana halkaas uu barasaabku salaan sharaf kaga qaatay ciidamadii gaardiyay abaalduraha ciidamada military ee gobolka Togdheer ayaa barasaabka ugu warbixiyay sida ay ciidamadu ugu diyaar garoobeen munaasabada 18 والله لك قدامي وعوية يدوها يتاهي واجب من نصارى يا القروقة سنية لما تنقور هذا وصول نقشة حرية دودة حرية الصومالة ومقدسة أيها النهضنا وعن خبصور دوينينا سلام كالي اللابة barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo oo bogaadiyay ciidamadu sida ay ugu diyaar garoobeen munaasabada 18 May oo ku beegan maalintii Soomaaliland xurriyadeeda kala soo laabtay waddanka la isku rumeeyay Soomaaliya sanadkii 1919 waxa aad ii farxad gelinaya oo idinku mahadnaqaya sida quruxda badan leh u marteen saak oo runtii aad ii farxad gelisay waxa asaaka ah ay tusteen ama gaardiga ay tusteen iyo salaantaas ismaan lahayn laakiin waxa aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa si wanaagsan ay sulh haysataan sida fiican ay u marteen iyo saraakiisha madaxdiina oo idin garab taagan waxaana naga heli doontaan abaalgudkeeda insha Allah gobolka waan u soo jeedsan doonaa military iyo police ba labadaba inaan u dhisno tayeyno waliba aan u gudbino madaxda sare ee gobolka ka sareysa saraakiisha idin xukunta in wixii idin ka dhimanna in la idinku taageero horeba waan idin sheego qaranka waa ciidankii qaranka tii hadda in uu tilmaan laga bixiyo ciidan qaran ama qarannimada laga bixiyo ciidanka qaranka ku sunta waa idinka arkaya garaadadiina ilaa iyo loogada waxa ku taala astaantii qaranka koofidiina ku taala labadiina kala waxa ku yaala calankiiba ku yaala waxa tiin qarannimadii oo socota qarannimadii Soomaaliland oo socota ayaatiin waana u qalantaan in magaca la idin siiyo walaalaba ciidankii qaranka waa proobadii ugu horeysay runtii si fiican oo sharaf lana waa u marteen kuwa dambana waxaan filayaa sanadkan maaha sanadadii hore kale lama mid ahaa waa 25 guuradii waa rubuc qarni ayaynu jirnay khaliil barawran warbaahinta SBC magaalada Burco